kula wanaagsan saaxiibayaal ku soo dhawaada xulka maanta qodobada ugu waaweyn ee aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la filayo in uu safar ku gaaro magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya dagaalkii ka dhacay deegaanka Kudha ee gobolka Jubbada Hoose oo la warinayay qasaarihii ugu xoogana in uu ka dhashay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa cirro oo ku sugan Davos Switzerland kulamo kala duwan ayuu halkaasi ka wadaa madaxdii dhawaan aqoonsiga uu ka helay qaybtood ayuu kulamo la qaatay albaabka Trump ayaana la sheegayaa in uu garaacayo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal sidoo kale mucaaradka Soomaaliya oo Nairobi kulamo ku leh waxyaabaha looga hadlayo iyo qodobadii ugu dambeeyay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale waxaad maqli doontaan saylac oo jabhadihii hubaysnaa ay sii xoogeysanayaan meelo ka mid ahna laga cabsi qabo inay dagaal kale ka qarxaan waxaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa maamulka Beled Xaabo oo la sheegayo in uu dhammaanba heegan galiyay ciidamadii halkaas ku sugnaa qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal ku soo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan oo aan halkan idinkugu soo gudbino mar kale soo dhawaada saaxiibayaal aynu ku bilowno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu ka ambabaxo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho madaxweynuhu waxa uu tagi doonaa magaalada Addis Ababa halkaas oo kulamo kala duwan uu kula qaadan doono ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed waxa sidoo kale la ogeyn ajandaha rasmiga ah ee kulamadan ay uga hadlayaan laakiin waxa la warinayaa maadaama dhawaan taliyaha sirdoonka ee waddanka Itoobiya Ridwaan Xuseen uu yimid magaalada Muqdisho fariimihii kala duwanaa ee uu ka waday ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu madaxweynuhu mar kale dib ula tagi doono magaaladaasi Addis Ababa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale dawladda Itoobiya ayaa in badan oo kamid ah waxa ka soo dhaxtaagnaa mudmadow siyaasadeed iyadoo halkaas laga saaray kadib markii Turkigu heshiis uu dhaxdhigay dhinacyadan laakiin lama oga waxyaabaha kale ee looga hadli doono kulankan waxaana uu yahay safarkan kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ugu dambeeyay ee uu ku aadayo tan iyo markii uu soo ifbaxay dagaalada u dhaxeeya Israel Imaaraadka Carabta iyo guud ahaanba wadamada kale ee caalamka Kudha gobolka Jubbada Hoose ayay ka tirsan tahay jasiiradan subaxnimadii hore ee shalay weerar culus oo qaraxyo ku bilowday ayay ku qaadeen koox ka tirsan Al-Shabaab waxaana xigay rasaas xoogan oo ay isweydaarsadeen ciidamadii ku sugnaa xirooyinkii ay weerareen kooxdu iyo sidoo kale kooxda soo weerartay halkaasi dagaal qaraar ayaa dhacay oo la isku riiqmay in ka badan 60 askari ayaa la tilmaamay inay ku geeriyoodeen oo dhinacyadii dagaalamaya dhaawacyada ayaa intaasi tiradoodu sii dhaaftay sidoo kale maxaabiis ayaa fakta hore ee dagaalka lagu kala qabsaday sida Jubbaland ay sheegtay sidoo kale waxa la wariyay in dagaalka uu istaagay 3 mar oo la isku soo laabtay kadibna ciidamada maamulka Jubbaland ay xeelad dib u soo gurasho ka sameeyeen deegaanka taas oo keentay inay gudaha u galaan kooxda shabaabku ahayd habeennimadii xalay ilaa saacadii la soo dhaafay waa la hareeriyay kooxdu waxaana dhinaca cirka kaga socday duqeymo culus oo ay fulinayeen diyaaradaha dagaalka ee dawladda Kenya halka dhinaca dhulkana ay ka howlgalayeen militariga Soomaaliya gaar ahaan kuwa kumaandooska danab ee xooga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya ciidamada daraawiishta ee dawlad goboleedka Jubbaland ugu dambeyn Jubbaland ayaa xaqiijisay in gacanta ku dhigtay deegaankaasi Kudha oo muddo ka badan 12 saacadood ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro madaxweynaha Soomaaliland oo ku sugan magaalada Davos ee waddankaasi Switzerland waxa la warinayaa in kulamo kala duwan uu la qaadanayo madax heer caalami ah oo wadamada kala duwan ee caalamka ay ku jiraan kuwaas oo ay ugu horeeyaan Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil dhawaan aqoonsi beenaadka siisay Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo muddo ka badan 24 saacadood la ayaa soo dhigay sabir isaga oo ka digaya diyaarad misna saaran taas oo ugu dambeyn uu hambalyo ugu diray shacabka Soomaaliland isla markaana sheegay inuu ku gudi jiro howlo shaqo una soo duceeyaan waxaa magaaladaasi Davos lagu magacaabo la tilmaamay inuu kula kulmay madaxweynaha waddankaasi Israa'iil sidoo kale wiil uu dhalay Trump iyo madax kale oo iyagana la sheegay inay ka mid yihiin kuwii tagay halkaasi waxaa la warinayaa in saacadaha soo aadan laga cabsi qabo in kulamo kala duwan cirro uu la qaato madaxweyne Trump kaas oo dawladnimada Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed in badan oo kamid ah u gafa lama oga waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan laakiin xogo arrimahaasi ku saabsan ayaa soo baxaya mucaaradka Soomaaliyana tan iyo markii ay xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay soo saartay warqadii gogasha ee casuumaadda loogu fidiyay golaha mustaqbalka Soomaaliyeedna waxa ay wadeen kulamo gaar ah oo kala duwan Nairobi waxa ka dhacay kulan gaar ah oo ay wada yeelan doonaan golaha mustaqbalka Soomaaliyeed waxa saacadaha soo aadan la filayay inay gaaraan madaxweynaha dawlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedow
Puntland Saciid Cabdullaahi Deni xubnaha golaha samata bixinta Soomaaliyeed oo uu warkacayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed inkastoo madaxweyne Sheekh Shariif la warinayo inuusan ka qayb galin kulankaas haddana waxaa jira warar kale oo sheegaya in uu aadayo Nairobi. Saylac jabhad hubaysan ayaa ka dilaacday halkaas oo la sheegayo in cabsi xoogan ay ka taagan tahay magaalada iyo meelo kale oo dhowr ah kadib markii dagaal qaraar jabhadan iyo ciidan militari ah oo Somaliland uu ku dhexmaray banaanka deegaanka gaar ahaan ceelka lagu magacaabo Riiga Indhabiraale. waxaa la tilmaamay in halkaas dagaalkii ka dhacay qasare kala duwan uu sababay sidoo kalena jabhadan ay la dagaalamaysay jabhado kale oo iyagana deegaan ahaan ka soo jeeda dhinaca Awdal oo gobolkaasi ka tirsan. waxaa la warinayaa ama maamulkaasi ka tirsan waxaa la warinayaa in ilaa iyo hadda xiisadu ay taagantahay in jirin markaasi cid kala dhex gashay. ugu dambeyn gudoomiyaha maamulka degmada Beled Xaabo ee gobolka Gedo ayaa tilmaamay in heegan buuxda la geliyay dhammaan ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka ee gudaha degmada Beled Xaabo ee gobolka Gedo si lagaga hortago duulaan uu sheegay gudoomiyuhu inay Jubbaland doonayso inay ka soo abaabusho xirada BB1 ee Mandheera taas oo ay ku doonayso inay ku carqaladeyso ammaanka guud ee degmada Beled Xaabo ee gobolka Gedo waa sida uu sheegay gudoomiyaha oo shir jirayd ku qabtay gudaha magaalada Beled Xaabo. xulka maanta weega intaas.